xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa saaka yeeshay kalfadhigoodii 22-aad kaasoo looga doodayey sidii degmada burco u yeelan lahayd xarun laybareeri cusub. Kulankan ayaa waxaa badiba xaadir ka ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco, qaar ka mid a ururada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya gobolka Togdheer, iyo guddida gacanta ku hayn doonta xarunta laybareeriga cusub ee burco yeelan doonto. Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayarka degmada burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kana warbixiyey la xaruntan cusub ee laybareeriga ah ee burco yeelan doonto. Golaha deegaanka degmada burco falaqeyn waxay isla waafaqeen in marka hore kalfadhigan lagu ansixiyo oo gacanta loo taagi doono biidni illaah hirgelinta laybareeriga labaad oo burco yeelan doonto. Goobta laga samayn doono ama laga hirgelin doono waxa weeye khayriyadii burco, maadaama khayriyadda burco ay tahay dhul aada u ballaadhan, magaalada bartankeedana ay tahay, ayaa loo dooray in halkaa laga hirgeliyo. Khayriyadda laftigeedii ayadana meesha lagama saarin, oo waxaa lagu talagalay qeyb ka mid ah oo waliba dhinaca beriga u jeeda in khayriyadda iyadana ay qeyb kala wadaagto laybrariga burco. Ma aha laybrari maaragtay cid gaari gacanta ay ku haynayso ama ay mulkiyayso, maaha, waa laybrari publica oo dowladda hoose degmada burco ay gacanta ku hayn doonto. Gabagabadii iyaguna waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kulankan gabajooga ka ahaa xogayaa fulinta dowladda hoose degmada burco, maayar ku-xigeenka degmada, guddoomiyeyaasha ururada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya gobolka Togdheer, iyo qaar ka mid a xubnaha guddida gacanta ku hayn doonta xarunta laybrariga cusub ee burco. Waxay cod aqlabiyadna ku ansixiyeen laybrarigii labaad ee magaalada burco, oo runtii ay tahay burco magaalo madaxdii labaad oo kii hore iyo kanba baahidooda aanay ku filayn. Qorshe ahaana goobta laga dhisay ama laga abuurayo ay tahay khayriyadii magaalada burco ee hore, iyadoo qeybteedii khayriyaduna aan meesha ka madnaanayn oo ay joogi doonto iyo laybrari reer Togdheer ay wada leeyihiin iyo reer burco. Golaha deegaanku isagoo horumarinta degmada mar walba heegan ugu jiraa, maanta waxaanu gaarnay guul weyn oo runtii u horseedi doonta dhallinyarada aqoonyahanka ah, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hibada siiyey, iyo meelihii lagu akhrilinsan lahaa. Waxaanu ansixinay bogcaddii laga dhigi lahaa, waxaanu ka dhignay halkii magaalada dhexdeeda ee qariyadii hore guri laba dabaq ah oo noqonaya saddex marka la isku daro macaka hoose, oo laybrari casri ah leh oo ay wada leedahay oo aan waxba kala sheeganayn oo dadkuba u dhexeeya uu yahay bareeri in badan bay soo socotay, waana gobolkuna uu u baahan yahay, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay waayeelka iyo cid walba. Waxaanu ballan qaadaynaa in wixii aanu tari karayno, hadday noqoto qaadhaan, hadday noqoto ururin dhaqaale, inaanu bilowno sidaanu awalba hore ugu soo jirnay. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fadhigii 22-aad baa lagu ansixiyey laybrarigii burco, International Library burco, oo ah laybrariga ugu weyn doona dalka Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa oo kale dadkii qiimaha badnaa ee inta badan waqtiga badan soo geliyey. Xataqniba for Star TV magaalada burco.